Dulmar kooban Only Murders in the Building, xilli 5 aad Refew. Xilli 5 aad ee Only Murders in the Building ayaa ka bilaabmay Hulu Disney, 9 Sebtembar 2025, iyadoo la sii daayay 3 qaybood oo hore. Sheekadu waxay ka bilaabataa dhimashada Lester, albaab ilaaliyaha la jeclaa ee Arconia. Waxaa loo sheegay inay ahayd shil, balse Charles, Stephen Martin, Oliver Martin Short iyo Mabel Selena Gomez aaminsan yihiin in la dilay. Baadhitaankooda wuxuu daaha ka qaadayaa dunida madow ee New York, maafiyo, bilyaneero awood leh, iyo siraha qarsoon ee dadka deegaanka. Qaybta 2 aad waxay si gaar ah u muujinaysaa taariikhda Lester, taasoo ka dhigaysa mid qalbi taabanaysa. Isla mar ahaantaana, kiiska maafiyada iyo qof lumay ayaa halbowle u noqda xillikan. Waxaa xilli 5 aad ka soo muuqanaya jilayaal badan oo caan ah sida Leoni, Bobby Cannavale, Renée Zellweger, Logan Lerman, Christoph Waltz, Keegan-Michael Key iyo qaar kale. Xilli 5 aad waa isku dar sheeko qarsoon, kaftan iyo xaalado murugo leh, taas oo sii adkaynaysa jacaylka loo qabo taxanahan.